كسيما ها مدحوينا ها دولة قبلات كهير شبيه لا احنا مدحوينا كحيجين كدولة قبلات كهير شبيه لا علي قود لا وحسين يوزير كهولها قودي قريين تا ايام ما انتا وحي دقاح ديجين حروما ايكو شقين دونان وقالها وزير هير شبيه لا وهرين وحا مدشا دقاح ديجا كهر لاي وزير كهولها قودي قريين تا دولة قبلات كهير شبيه لا aynu dhagax dhigno wuxuu ka mid yahay hantidii maguurtada ee qaranka inta farakuntiisa ee badbaaday muddo 27 sano waxay ahayd dad soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayay oo badbaadiyay maanta waxaynu nasiib helayn aynu dhagax dhigno dayactirkiisa waa xafiisyadii ugu horreeyay ee loogu talagalay inay wasaaraduhu degaan mashruucani waa mashruucii saddexaad oo aynu dhagax dhigayno muddadii ay jirtay Hiir Shabeelle laba waxay hoos yimaadaan wasaaradda hawlaha guud oo kani ka mid yahay waa mashruucii koowaad oo la fuliyo intii uu madaxweynaha ka ahaa maxay ahayd madaxweyne waare wuxuu ka mid yahay oo ka u yahay mashaariic tiro badan oo muddo gaaban aynu dhagax dhigi doono insha Allah oo aan ku hawlgalo wasaaraduhu ay ku hawlgalaan inta ay qaadi kartaan waa dhul kooban waa 4 guri marka 4-tooda marka la dayactiro xataa 4 wasaaradood ma qaado iyadoona si rasmi ah oo u dhagax dhigay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Guudlaaw Xuseen maanta waxaan dhagax dhigu haynaa mashruuc loogu talagalay deegaankii wasaaradaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle ay digi lahaayeen xaqiiqdii waxaan u mahadcelinaynaa dadkii hayay oo mas-uul ka ahaa muddadii 22 sano ahaaye gacanta ku hayayna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ciddii maaragtay fanka bixinaysa sidii UNDP iyagana waa mahadsan tihiin aan leenahay ummadda Hiir Shabeellena waxaan leenahay hawshu way bilaabatay waana isku xiga mashaariicda haddii la raali ka noqdo mashaariic waaweyn isdaba taalo hal lagu dadaalo amniga hal lagu dadaalo in maaragtay lala shaqeeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan deegaanka dow nabadgelyo ee wax badan ka qabsoomaayo horumar ah hal lagu dadaalan leenahay nabadgelyada inaad u qabataan rajaynayna kambanigu markuu yahay kambani deegaanka asagoo naftirkiisa dadkii iyo dalka iyo wax ka leeyahay qodiisa uga nacfinaya wixii qurxoonaado waxaan rajaynaynaa kambaniyaasha deegaanka iyaguna cid kastaba mashruuca gacanteeda gala wax dhaxal gala inay ka tagtaan rajaynaynaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ha la dadaalo gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyadana waa ku mahadsan tihiin hawshaad qabateen kormeerka iyo wada shaqaynta iyo la shaqaynta kambaniga iyo guud ahaan deegaankan sidii looga shaqeyn lahay maaragtaya na waa rajaynayaa inaad si maaragtaya hagar la'aan aad ula shaqeyn doontiin aad iyo aad u mahadsan tihiin hawshuna ha socoto aad aad u mahadsan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان ستار تي في جوهر